xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka soomaalida ayaa diyaariyey laahada ama ay socdaan diyaarintooda shan xarumood oo loogu talagalay daweynta dadka u haleela cudur coronavirus kuwaas oo kale ah xarunta daaweynta ee xaafadda dulqabow ee magaalada jigjiga xarunta daaweynta ee cisbitaalka karaamarda ee magaalada jigjiga oo hadda ay socoto diyaarintiisu agabkii loo baahnaana loo geeyey xarunta daaweynta ee magaalada qarbi dahare oo la diyaariyey xarunta daaweynta ee magaalada doolacaddo oo la diyaariyey xarunta daaweynta ee tuulada dawanle oo hadda lagu guda jiro diyaarinteeda agabkiina loo geeyey xarumahani ayaa loo diyaarinayaa ugu yaraan agabkii asaasiga ahaa ee loogu baahnaa xarumaha daaweynta ee cudur coronaviruska sida sariiraha agabkii caafimaadka ee muhiimka ah gaar ahaan qalabka difaaca daryeelayaasha oo lagu saleeyey tirada bukaanka la filayo iyo tirada shaqaalaha shantaasi goobood ka howlgeli kara muddo saddex bilooda b b e kiidka loo qeybiyey goobahaasi ayaa ka kooban shan iyo toban shay golaha dhexe ee xisbiga barwaaqada ama b b ayaa yeeshay kulan looga arrinsanayo laba qodob oo horay guddiga fulinta xisbigu uga doodeen kuwaas oo kale ahaa doorashada xilliga ay ku su-aaday iyo sida loo wajihi karo sharci ahaan iyo ka xisbi ahaanba arrimaha qiimeynta shaqooyinka xisbiga iyo sababaha keenay in b b la mideeyo iyo xoojinta midnimada dalka guud dooda iyo gorfeynta labadan qodob kadib ayaa waxaa shirka ka dhacay in qaar ka mid a hogaaminta deegaanada cafarta bashanguulka iyo gambeeluhu goobta soo dhigaan arrimo la xiriira midnimada hogaamineed waxaana shirka xiriireeyay muran iyo isu jawaabid dhex martay qaar ka mid a hogaaminta deegaanadaasi dhacdadan kadib waxaa hadal ka qaatay madaxweynaha xisbiga abiy axmed oo sheegay in sareynta sharcigu muhiim tahay islamarkaana aan loo dulqaadan karin isqabsiga fagaaraha ay la yimaadeen hogaamid saddexdan deegaan cabdiwaasa abade oo horey u ahaa wasiir dowlaha wasaaradda sayniska iyo tacliinta sare ee jamhuuriyadda dowladda federaalka etoobiya ayaa haatan loo magacaabay hogaan waaxeed ka mid a hogaanada xarunta dhexe ee xisbiga barwaaqada kuwaas oo hoostaga madaxa xarunta dhexe ee b b xarunta dhexe ee xisbiga b b oo uu madax ka yahay benelef indalam ayaa waxay horey u ahayd shan waaxood oo hoos tagta madaxa xarunta dhexe kuwaas oo kasoo kala jeeday oromada amxaarada iyo shucuubta koonfureed iyo mid kale tirada hogaaminta waxaana xarunta dhexe ee b b ay haatan noqonaysaa lix kuwaas oo u dhigma darajada wasiirnimo taas daraaddeedna dor bede waxa uu xarunta dhexe ku mateli doonaa deegaanka soomaalida isagoo la filayo inuu baneeyo booskiisii wasiir dowladnimo ee horey u joogay in cabdiwaasa bade la geeyo xarunta dhexe ee b b waa mid ku timid codsi ka yimaaday hogaaminta xisbiga iyo xukuumadda deegaanka waana arrin in muddo ah soo socotay cayaanka ayaxa ayaa xaalufiyay in ka badan 3.5 milyan oo kuwantal oo ah wax soo saarka beeraha gudaha etoobiya sida laga soo xigtay wasaaradda beeraha wasiir dowlaha beeraha sani reedi ayaa u sheegay wariyaasha in dowladdu xaaladii ugu xumeed ee sababi lahayd xasilooni darro xagga cunno guud ahaan dalkaasi la xakameeyey inkastoo shaqooyinka iskaashiga guud ahaan laga gaaray natiijooyin wax ku ool ah haddana ayaxa ayaa si xoog leh u saameeyey noocyo dalagyo gaar ayuu raaciyey masagada galleyda iyo qamadiga qiyaastii 198 kun oo hektar oo dhul ah ayaa waxaa waxyeeleeyay ayaxa sida laga soo xigtay isaga ayaxu wuxuu saameeyey 177 wareeg oo ka jira 6 gobol iyo maamul magaalo wasiir dowlaha ayaa hoosta ka xariiqay in cudurka faafa ee coronavirus uu abuuray culays laba jibaaran ee xakamaynta ayaxa maadaama la saadaliyey inuu sii socon doono ilaa oktoobar sida taas looga hortago waxaay wasaaraddu howlgelisay 3 helikabtaro oo qiimeeya dhaqdhaqaaqa gumaata iyo waxyeelada ayaxa intaa waxaa sii dheer wasaaradda waxay ka shaqeynaysay inay hesho bangiga adduunka lacag dhan 63 milyan oo dollar si loo yareeyo culayska coronavirus ayuu yidhi saani wuxuu kaloo daaha ka qaaday in waddanku lumin karo ilaa 800% wax soo saarkii beeraha sanadka soo socda etoobiya sababtoo ah covid-19 iyo gumaadka ayaxa suuq weyn oo ku yaala deegaanka cafarta ee dalka etoobiya ayaa lagu dilay 5 qof oo hal beel kasoo wada jeeda guddoomiyaha degmada baate ee deegaanka cafarta ee dadka lagu dilay maxamed cabdi oo b b c da u waramay wuxuu sheegay in dadka la dilay inay ahaayeen dad suuqa ka adeeganayay oo shacab ah balse aana qabiil loo dilay wuxuu guddoomiyuhu sheegay in dadka la dilay dhammaantood inay ahaayeen dad ku noolaa degmada baate
ragga dilka geystay oo ku hubeysnaa qoryaha AK-47 waxay sidaa oo kale ay dhaawacyo culus u geysteen labo qof oo kale oo haatan lagu dabiibayo isbitaalka degmadaasi dilka ka dhacay suuqa bartankiisa waxaa raggan loo laayay ayuu yidhi Mr. Maxamed Cana Qabiil oo u dhexeysay qowmiyadda Cafarta iyo qowmiyad kale oo uu dhowaan degmadu dagaal ku dhex maray ragga weerarka geystay waxaa la sheegay inay ka socdeen qowmiyadda Cafarta ilaa haddana ma jirto cid fariyeeda dambiyeedkaasi ay boolis u soo qabteen hase yeeshee ay maamulka degmadii iyo hoggaanka ka sarreeya deegaanka Cafarta ay ka wada hadleen sidii dhibaatada dhacday wax looga qaban lahaa balse weli xal la taaban kara gaarin militariga Maraykanka ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo caafimaad dhammaan xarumadeedii ay ku lahaayeen Jabuuti kadib markii ay sare u kaceen kiisaska cudur coronavirus ee waddanka Jabuuti ilaa hadda waxaa diiwaangelisay 2 dhimasho 986 xaaladood oo cudurka virus ah iyadoo laga walaacsan yahay inay xitaa ku sii faafi karto waddanka yar ee ay ku nool yihiin dad ka yar 1 milyan qoraal ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee geeska Afrika ayaa lagu sheegay in tallaabooyinka taxadarka ay muhiim u yihiin wax ka qabashada suurtagalnimada COVID-19 iyo in laga caawiyo in ciidamada Maraykanka iyo kuwa Jabuuti ay noqdaan kuwa caafimaad qaba oo ammaana Beijing ayaa ku eedeysay siyaasiyiinta Maraykanka inay been ka sheegayaan cudurka safmarka ee COVID-19 kaasoo aafeeyay dunida hadalkan ayaa ku soo aaday waxyeelo kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ku hanjabay in Shiinaha uu ka dalban doono dhammaan waxyeeladii uu geystay fayraska corona Gang Shuang oo ahaa hayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa sheegay in Maraykanka uu u diyaar garoobin ka hortagga caabuqa islamarkaana uu doonayo dareenka dadweynaha guud ahaan caalamka tiro dadka ugu dhacay fayraska corona ayaa gaartay 3,007,504 wuxuuna noloshooda galaaftay 211,789 qof waxaa ka bogsaday in ka badan 905,000 qof.